xildhibaanada guddiga difaaca amniga golaha wakiilada Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyey baa ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Guddidani ka soo xirtay golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay maanta kulan ballaadhan ay la qaateen guddiga amaanka gobolka Awdal. Kulankani oo saacado badan qaatay isla markaana saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd ayaa waxa uu ka qabsamay xafiiska maayirka magaalada Boorame. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu faaqiday oo la iska xaal wareystay xaaladda guud ee amaanka gobolka Awdal. Markii kulankaasi uu soo ilaaday, wax warfiideenada faahfaahin dheeriye ka siiyey gudoomiyaha guddiga difaaca amniga golaha wakiilada Soomaaliland mudane xildhibaan Cabdikariin ah Cali Shabeel. Halkan waxaanu ku joognaa maanta guddigii difaaca amniga iyo sirdoonka golaha wakiilada, guddi hoosaadka golaha wakiilada, kormeerkii caadiga ahaa ee golayaashu ay ku mari jireen gobollada, ayuu baan ku nimid magaalo madaxdan Boorame, khaas ahaan gobolkan Awdal. Sida aad la socotaan ma arkayseen saaka, waxaan la kulannay oon xafiiskiisii kula kulannay guddigii arrimaha nabadgelyada ee gobolka, gabararkii ama guddoomiyihii gobolka, taliyihii ciidanka booliiska, taliyihii ciidanka asluubta, taliyihii ciidanka nabadsugidda, xogeyihii dowladda hoose Xasan Yuusuf, meeyarkii. Waxaanu ka wada hadalay arrimihii aanu soconay, waanu wax ka weydiinay hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga arrimaha bulshada, hadday tahay xagga arrimaha caafimaadka, iyo dhinac walba wixii mashaakil leeyahay gobolka ka jira ayaanu ka wareysanay. Waanaanu la tegi doonaa, waxaananu arrimaha ka arki doonaa markaanu noqono golaweynahana waanu u gudbin doonaa hay-adaha ay khusaysana. Waanu ka arki doonaa hay-adaha amniga iyo ciddii kale ee ay khusayso arrimahaasi si fiican baan inoogu dhammaatay. Inta hadhayna mas-uuliyiinta gobolka waanu arki doonaa iyagana, khaas ahaan maxkamadaha iyo ciddii kale ee haddii baan ka dhinayay arrimaha gobolka xog yacnii ka haysa ama dee mas-uuliyiinta ka ah, si fiican baan inoogu dhammaatay. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga difaaca amniga ee golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaan Cabdikariin ah Cali Shabeel waxa hoosta ka xariiqay in xaaladda guud ee ammaanka gobolka Awdal ay aad u wanaagsan tahay. Gobolka markaanu xog badan dad badan wareysanay ama aanu indhaindhaynay ama aanu aragnay, waxaanu ogaanay waxa laga sheegaya inay been badan ay ka fidiyeen media khaasta iyo dadka dibadaha oo inta badan buunbuuniya. Haddii baan ka leeyahay meel kasta joogaa Soomaaliland, gobol kasta ha ahaadaane, yacnii aan fidmo mooyaane wax kale ka shaqeyn. Waxaanu ogaanay gobolku waa nabad, dadka gobolku waa dad nabad jecel, waa dad xadaarad leh, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Waxa laga sheegayaana inta badan waa waxa weeyaan waa war of propaganda wax la yidhaah, dad baa fidinaya been abuur aan wasal iyo raatoona lahayn, taasina yacnihii wax shaqaynaya maaha. Waxa weeyaan cidda waxaa fidinaysa, haddii baan ka dhinayay inta xumaanta ka shaqaynaysa, iyaga ayuunbay dib ugu soo noqon doonta. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.